محيم الله محيم فقه هاي ساعة هذا والله وعدنا هذا سجل والله حال كورو حقيقة gudoomiyaha degmada hodan mudane Cali Fahle oo uu la socdo gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasada Ahmed Saki iyo taliyaasha ciidanka ee booliska iyo nabad sugida ee degmada hodan ayaa caawa fiidki waxa ay kormeer kala duwan ku kala bixiyeen waaxyaha iyo xafadaha kala duwan ee degmadan ay ka kooban tahay iyagoo halkaas ku la kulmay dad shacab ah oo ku caweynayay gudoomiyaha iyo saraakiisha kale ee la socotay ayaa sidoo kale waxa ay booqdeen baraha amni ee laga hubiyay degmadan iyagoo la kulmay ciidamada amaanka oo xilligan shaqo ku jira adag kuwaas oo baaray gaadiid kala duwan gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu booqday ganacsiyada kala duwan ee degmadan isagoo halkaas ku la kulmay dadka ganacsatada ah oo uu ku dhiirigeliyay in dabcan ay si wanaagsan u shaqeeystaan waxa uuna ka xog wareystay gudoomiyuhu xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ganacsatada ayaana u sheegay gudoomiyaha Cali Fahle iyo mas'uuliyiinta kale ee la socda in habeenkii ilaa xilli dambe ay shaqeeyaan taasna ay uga mahadcelinayaan amniga ay ku hawlan yihiin maamulka gobolka kan degmada iyo guud ahaan hay'adaha amniga ee ka shaqeeya magaalada caasimada ee Muqdisho kormeerka marka uu soo dhamaaday gudoomiyaha oo ku hadlay halkan ayaa waxa uu ka warbixiyay waxyaabihii ay la soo kulmeen iyo xaaladda degmadu sida ay tahay dhinaca amniga waxbarashada ganacsiga marka laga hadlayo waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu fariin u diray dadka shacabka ee ku nool degmadan isagoo ka codsaday inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga iyo kuwa maamulka si xaaladda amni ee magaaladan looga shaqeeyo gaar ahaan degmada Hodan runtii sharaf inoo ahayd caawa inaan soo kormeerno qaybaha kala duwan ee degmada waxayna ahayd shirar soo socday oo xagga amniga ahaa ayaan oo ka soo baxay go'aankan ah hadda ku gurgulida xaaladda inaan tagno qaybaha ay ka kooban tahay degmada Hodan ee aan ahayn townka ee ah meelaha aafaha ah oo degmada iyo meelaha kale sida jidka 30 iyo wadnaha iyo jidkan X control aada iyo xaafadaha dhexe iyo xaafadan Soonka iyo jaamacadaha iyo waxa ku teedsan waxay ahayd inaan shacabkanaga xaaladdiisa aan ogaano oo caadano ahaa jirtay inaan mar walba aan sidaan oo kale xaaladda ula socono inaan shirkeena ammaanaha bishiiba mar ah idinku goobjooga ka ahaa jirteen runtii intaan meeshaas maraynay waxaan la kulannay adeegyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ku hayda degmada Hodan waad aragteen gaadiidka iyo mootooyinka iyo baabuurta waaweyn iyo waxa aan caawa soo aragnay waxayna ahayd inay degmada Hodan tahay degmo adeeg badan uu ka socdo bulsho badan isku xirta adeega ugu ballaaran gobolka Banaadirna uu joogo dukaamada iyo supermarketyada aan weliba ku yaalla warshadaha iyo 30 iyo wadnaha maraynay iyo dhammaantood waxay qirnaayeen in la ilaa 8 saac habeenay oo shaqaynayaan qaarna ay waaga ugu baryaan waxay ku tusaysaa ammaanka waxaan rabaa inaan ammaan keliya maahan aan u duceeyo ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada Hodan oo isku duuban ammaanka mar walba ay u yahay waxaan kaloo tagnay dukaamadii ay argagixisadu dadka ay ku dileen waana u tacsiinaynaa dadkaas waxaan leenahay inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun ilaahi samar ha ka siiyo kama gambanayna inaan aan la wadaagno dadkaas oo kale inaan ka tacsiino waxay ku tusaysaa dukaanka dadkaa waxay u qaateen guryaasha ka mid tihiin waxay u faalleeyeen in loo socdo kamero maaha kamero awalba masaajidkana waa ku duli jireen iskuulladana waa ku duli jireen jaamacadahana waa ku duli jireen dariiqana waa ku duli jireen marka meel ay hore ugu daayeenaan jirin hadhaynina marka kamera lagu dilay kamerada waa qayb ka mid a ammaanka shaab inta kamera dhaheen waa dilaynaa meelaa joogeen ayaan inta laynayaan meydkooda laamiga keenayaan aan iska dhicin ciidankii iska dhiciyey na waa joogaa qalqiga intaa la eg aan soo aragna caawa haddii aan ammaankooda la suweyn oo hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmada iyo gobolka isku xiran ayse ka shaqaynayn meeqaa dhimo laheyd
meega qofaa dhimo lahayd waxay u taagan tahay in habeen iyo maalin iyo saacad kasta aan u taagannay ammaanka inaan sugno aana sugi doonno waxaad u jeedaa bulshadeenna siday baahi noogu qabto indhihiinnu ay ka ahaayeen shanta qof walba duruuftiisaan kula socod jirnay waan ognaa degmadan hodan waxa ay shaab ka samay jireen waan ognaa nuucay ula dhaqmay nuucay u qarxi jireen boqolaal qofay ku diri jireen waa ognahay markii aan nimid maamulkan wax baxsada iyo wax la qabto iyo wax carara iyo wax laga shaqeeya inay ahaayeen sidii waaye ma jirto meel ay uga gambanayaan qofnana kuma fakerayo qof goonihoy daynayaana ma jirto waxaan rabnaa annaga oo wakiilka ah shacabkeenna iyo shacabkeenna iyo ganacsatadeenna iyo aqoonyahanadeenna iyo ardadeenna dhammaanteen inaan garawaaga guryaha lagu hayan inayse guriga naga gelin in ciidamada ammaanka lagala shaqeeyo meeqo jagmayntan caawa soo marno hodan taalla meeqo meelood ammaanka laga ilaalinaya taalla meeqo baabuur oo lagu baaraayo oo ummaddii loogu adeegayo haddana la baaraayo ayaan aragnay haddaan dadaalkaasu jirin qof iyo labo way naga dhimanayaan inay dadku dhimanayaan dhammaanteen aan dhimanaynana ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay ma jiro qof joogin laakiin annagoo ay argagixiso aan naxariis lahayn eryanaysa yaynaan dhimanin laakiin annagoo iska dhicinayna oo gacnahan ishaysanna oo sida hore aan usoo saarayna aan usoo saarayno oo abbayaasha wiilashoodii soo saareen oo hooyooyinkay ka shakiyeen joogta oo culimmada masaajidku ay dhaheen kanan ka shakin sidaan ahaa jirnaan ka ahanayno kan maqaadi jooga aan ugu daba tegayno waxaan rabnaa ammaanka waa la ogyaha maanta inaan loo dhaqdhaqaaqi karin waa la ogyaha argagixiso inay hal bil 300-400 ku dileen degmadahooda haddii aynaan maanta annagu suganna shabaab xilli ugu dambeeyay inay degmadahoodan wax ku dilaan waa la ogyaha taariikhda dib baa loo raaca qof inay inta u yimaadaan ay ku dhex dilaan waa ka dadaalaynaa waa iska dhicinaynaa dagaalaan kula jirnay waxaan rabnaa baaqeennu wuxuu yahay ciidamada geesiyaasha ee naftaduryaasha ee saacad aysan joogin la arag ee roobka ku da-a ee dabaysha ku dhacayso in la garab istaago gudoomiye cali fahle ayaa sidoo kale waxa uu dhinac kale ka hadlay arrimaha ammaanka gaar ahaan gaadiidka la dhiganaya laamiyada isagoo dadka shacabka ugu baaqay in gaadiidkooda aysan dhigan meel markaas aan munaasab ahayn si dadku aysan walaac u dareemin ama hay-adaha amnigu aysan ugu malayn gaadiid qaraxa shacabka waxa uu ka codsaday inay mar kasta la shaqeeyaan degmada iyo sidoo kale hay-adaha amniga ee degmada sida nabad sugidda iyo booliiska cali fahle oo dhowaan shaqo joojin uu ku sameeyey maamulka gobolka banaadir ayaa dabcan shaqadii kusoo laabtay sida aad u jeedaanna waxa uu guda galay waajibaadkii uu u igmaday maamulka gobolka banaadir maxamed soo faysane shabeelle t v muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah